madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku marti qaaday ardayda wax ka barata dugsiyada dhagoolayaasha ah ee gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaana munaasibaddaasi oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ay ardaydu ku labisnaayeen calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo geesta kalena luxayay astaanta qaranka ee Soomaaliland. ujeeddada kulankani madaxweynaha iyo ardayda dhagoolayaasha ah ayaa waxay ahayd in madaxweynuhu ugu hambalyeeyo dadaalka ay u galeen dhismaha mustaqbalkooda, waxaana ardayda ka muuqatay dareen farxadeed iyo niyad wanaag, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay taariikhda ee kulan weji ka weji ah oo dhex mara madaxweyne Soomaaliland iyo ardayda dhagoolayaasha ah. waxaa cajiib ahayd qaabka loogu cabbiyey wadaniyadda, waxaana madasha ay ku fureen heesta astaanta qaranka Soomaaliland. munaasibadda uu madaxweynuhu ku marti qaaday ardayda wax ku barata suuldhabaalaynta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaha xisbiga kulmiye, marwada madaxweynaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud silaayo ayaa sheegay inay farxad u tahay in uu la kulmo qaybo muhiim ah oo ka mid ah bulshada Soomaaliland, waxaana u ballan qaaday madaxweynuhu inay heli doonaan xuquuq la mid ah ta ay helaan dadka kale ee reer Soomaaliland. waxaa farxad weyn ah in maanta aan halka kula kulmo qayb aad iyo aad muhiim u ah oo xagga iyagana axmeed weyn kale oo bulshada Soomaaliland ka mid a dhalinyarada quruxda badan ee halkaa fadhida iyo inta ka baqan ee la midaba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. waxaan jecelahay inaan idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha idiin qabsoomay. waxaan idinka ballan qaadayaa baahay aad sheegateen inaan wax alla wixii aanu ka qaban karo aanu ka qabanno, waa la xuquuq tihiin laydin siiyo ihtimaam gaara ama la siban ama ka badan hala siiyo dad kale in laydin siiyo ayaan idinka ballan qaadayaa. Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa geesteeda ka ballan qaaday in ay wasaaraddu diyaar u tahay wax la qabashada ardaydani. mas-uuliyiinta dugsiyada dhagoolayaasha ee gobollada dalka Soomaaliland ayaa sheegay in ay taariikhda gelayso markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed silaayo inuu ku guulaystay inuu si toosa ula kulmo ardayda ah maqolkoodu u dhiman yahay. waxay ka warameen aasaaskii dugsiyadooda iyagoo soo jeediyay in tixgelin gaara la siiyo ardaydan. ardaydunu maqalkoodu dhiman yahay wax ka barata dugsiyada dhagoolayaasha ee gobollada dalka Soomaaliland ayaa waxay isugu jiraan kuwo heerkooda waxbarasho uu kala duwan yahay oo kala maraya dugsi hoose dhexe, dugsi sare, ilaa iyo heer jaamacadeed. sida ardayda kaleba loogu habeeyey iskuullada jaamacadaha in anagana nalagu daro oo nala siiyo chancega ardayda dhagoolayaasha madaxweynahoodii weeye waana codaynay waana dooranay.